السلام عليكم waxaan maanta halkan ku kulmeynaa annaga oo maaragtay fursad u helnay inaan wareysano mobile museum ay la sheekaysato gabdhaha ama islaamaha waan dhihi karaa midkaan doono ka yimid magaalada Borås ee dalka Sweden halkaasoo ay doonayaan in ay barnaamijyo la xiriira xagga ganacsiga ay ka sameeyaan barnaamijyadaasoo horumar weyn ka sameyn doona magaalada gabadha horeysa waxaa la yiraahdaa Faaduma Axmed Weliye oo degan magaalada caruurna ku haysata iyo Fartuun Cabdiraxmaan Maxamed oo iyaduna mataqaanaa reer Borås oo raba in ay maanta barnaamijkan nagala qayb qaataan sidaad ogtihiin ba mobile museumku wuxuu aad iyo aad yani isugu taxallujiyaa sida uu u horumarin lahaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada dadka qaxootiga ah intooda badanba marka fursadaasi maanta waxaan jecelnahay in ay noqoto mid aan ka wada faa'iideysano waxaan ku bilaabi lahaa Faadumo goorma timid Sweden aniga Sweden waxaan imid 4 sano ee bar ka hor لكن فاطمة عدك حوجا مارتن سو غارسي 4 سنة بركة هران إمي في سويدن أوكي مركا أتمد سويدن سيدا بعدو أركتي نولشي أفريقيا مركا أتفيرستو جوي في عناء قرح بدنا إيو نولشي أي dadka mataqaana ay sida doonaan u maraysan jireen iyo markaan halkaan timido qabowga faraha badan iyo nolosha ay waqti ku socoto oo waqti kale uu ku xiran yahay oo meel aad u dhaqaaqi kartaa inay jirin oo ehelkii guriga yani ama caruurta hayn jiray ama habareertii eedadii hooyadii abtigii maxaan ku yiraahdaa ayeeyadii wixii oo dhan aan lahayn oo adiga kaliya iyo ama odagaaga iyo adiga atiin caruurtii iskuulka u baahin oo sidee maartay u aragtaa noloshan maartay cusub soo gashay yani ma lagu noolaan karaa iyadoo aanan iskaashi la sameyn والله أنا waxay ila tahay way adag tahay in qofka hadaysan iskaashin noloshan qabowga iyo dibka badan iyo saacada la xisaabayo inuu ku noolaado laakiin wax walba waxay ku fudud yihiin oo ay ku horumar karaan inay iskaashi leeyihiin marka iskaashi la'aan inaan laga bixi karin ila taani okay Fartuun aanu imaado Fartuun goorma timid 2008 bardo Faaduma iyo adiga isku jawi baad ku nooshiino sida hadda ay sheegtay iskaashiga iyo wada nolosha iyo isla qabsiga baa looga bixi karaa noloshan midii aan ka nimid aan soo sheegnay iyo tan xoogaa maartay isbarbardhig weyn baa lagu sameyn karaa oo aad farqiga ku jira meelo badanna way isaga mid yihiin marka maxaad ku aragteen magaalada aad deganaydeen intii hadda aad joogteen xagga ganacsiga xagga Soomaalida horumarkeeda xagga maxaan ku yiraahdaa idinka laftigeena duruufta idinku haysatay marka iskuul soo aadaysaan marka aad soo aadaysaan aad caruurta wax soo iibsataan dukaamo ma leedihiin maqaayado ma leedihiin iskuulna ma ku yaalaan meesha oo aad maartay aad idinku tagtaan caruurta waaba dhigtaan waa la socdaa marka marxban nooga sheegi kartaa Fartuun wallahi horta waxaanu deganahay waa magaalo aad u yar haddana dhibkeeda ay leedahay waxaa jirta magaalooyin taayada ka siiriyar oo haysta waxyaabaha daruuriga marka aan leeyahay waxaa ka mid ah qofku waa inuu haysto meeshuu noloshiisa wax ka soo adeegan lahaa ama farmasigii ama waxyaabo badan oo qoto daruuriga ku jirta marka dhibka ugu weyn waxay tahay xagga dukaamada talabaad xagga iskuulka waxaan loo soo aadaa faksho waxaad xisaabinaysaa time ilmihii waxa ka haya hidaagis hadaa timekii misgaraysid dhibkeeda leedahay soo marka caqabadahaas ayagoo iska jiraba waxaan go'aansanay in aanu ka gudubno oo at least wax aan ku soo siyaadino magaaladii haba badnaadee ama ha yaraadee maxaa jeceshiin ku soo siyaasaan Faadumo waxaan jecelnahay inaan dukaan cunto marka ugu horeysa aan ka furno kadibna mid dhar saan ognahay magaaladu ma lahan dukaan dhar iyo mid cunto mid cunto waa leedahay hal kay leedahay kadaasna anagu de sida badan caanaha iyo rootiga waa ka gadanaa laakiin inta kale to magaalada u soo aadna marka waxaan rabnaa si baahidaas looga maarmo oo magaalo soo aadka inaan dukaan cunto ka furno dadkana ay ugu nagaadaan magaalada aysan u arkinin
macnaha haddii magaalada qofku waxa uu rabo uu ka waayo wuxuu isku dayaa inuu ka guuro oo meel kale uu aado guri la-aantana way jirtaa oo ku dhibtaana marka dhibaatooyinka kaasoo dhan aniga magaalada waxaan ku noolaa iyadoo hal Soomaaliya 2 qoys aan ku nahay hadda alxamdulillah way badan yihiin oo ilaa 20 hadda korayba u dhaafaan 30 way dhan yihiin marka sidaas darteed ayaan waxaa isir maadaama dadka hore ay idinkaga gurguuri jireen magaalada dukaan la-aan darteed ama dukaan ka furteen cunto oo ay dadku ku nagaadaan magaalada marka baahidaas keentay inaan ku dhiirano iyo dadka ku soo badanayo meesha maxaa jeceshiin dukaanka inaad ku iibsaan Fartuun والله waxaanu jecelnahay cuntooyinka isticmaalaan especially Soomaalida iyo Afrikaanka iyo Carabta sidoo kale iyo Swedishka ba isticmaali karaan laana dukaan marka la dhaho ganacsi waa wax public ah dad gooniya ma lahan waa wax dadkoo dhan ka dhaxeeya qofkii rabo uu ka iibsan karo wuxuu rabo marka baahida dadka oo taagan inaanu daboolno la aaliga taasna waa laga maarmaan oo meesha maadaama iika ku yaalo hal dukaan oo yar dukaankaasna wixii la rabay ama cuntooyinka aanu isticmaalno ama Soomaalida ama Carabta iyadoo laga helin in aanu ku dabaqno inaanu dadkii baahidoodii aanu dhamaystirno very good hadee marka Sweden la joogo oo ganacsi iyo la rabo in la sameeyo oo horumar la gaaro oo waxyaabaha muhiimka ah qofka yaani asaaska ah marka laga yimaado maalgelintii iyo shuruucdii kale u dhisneed u baahneed iyaduna in la raaco sida loo furan lahaa dukaan waxyaabaha ugu muhiimsan waxa qofku inuu afkii ku hadli karo dadkii wax ka mataqana iibsan karo yaani afkii sidee isku tihiin والله تاسمع حما السويدش ودنك wax badan baan jooga marka waa ku ganacsan kartaa waan ku ganacsan karaa waan leeyma turjumaano inta badan wax walba calashan waan awoodi karaa inaan ku hadlo ilaa xad inkastoo luqadeed ahayn laakiin ilaa xad waan ku hadli karaa luqadda Swedishka okay marka Faadumana waa iyaduna waxaan maleynaa inay maartay iyaduna ay kulle isku mid yihiin oo dhowr sano oo isku mid aad joogteen marka iyaduna ay yaani wax problem ay ku qabeen inay ku ganacsato marka hadda xogaa Swedish tan ku hadalna ka warrama iyo problem si aan ugu maartay ugu soo celino Faaduma vaayatadu min naam Faaduma Ahmed Waheliya har du kommit till Sverige jag har kommit här i Sverige en 2009 juli 2009 har du barn? Ja, jag har barn. Jag har 4 barn. Du har 4 barn? Ja. De går till skolan? Ja, de går till skolan. Hur gamla äldste barn? Hur gamla är äldste barn? Yngste barn också? Det äldste barn är 11 år och yngste är 2,5. Så 2,5 barn? Okej. Hon eller han? Hon går till skolan? Hon går dagis. Dagis, ja. Gängste är dag. Dagmamma? Ja. Så hur tycker du att leva i Sverige som somalisk kvinna som kommer från ett land som har så mycket solen? Vad tycker du att leva i så kallt land i Sverige? Alla man har rätt skapor och ni bor här innan ni bor mitt hemland är jättevamland. Jag kan säga Vamland. Vamland, ja. Ja. Men här är kallt. Men första kan bli jättesvårt man kan bo. Men efter man kan fortsätta. Kan integrera, kan göra integration, kan fortsätta utveckla själv. Acceptera. Det är kallt. Han måste acceptera. Han måste adaptera situationen. Okej. När du man kan lära sig, ni kan säga. Man kan lära sig. Man kan lära sig. Okej, om integration, om vi tittar på den andra sidan om integration. Vad tycker du att integrera med svenska samhället som somaliska muslimska kvinna? Är det svårt för dig att köra in, att gå in? Första gången det är svårt. Om jag är det är inte muslimer men det är svenska människor. De har en andra kultur.
Under kultur, ja. En kultur. De kan inte berätta om de vet den människor, eller kan man säga. Om de inte känner till det, till dig, de kan inte berätta. Så kanske de säger hej. Ja, bara. Om du är muslimen, du är lite värre. Och de kanske de vet inte. Det är inte, jag tror inte det muslimer är problemet, men jag tror det är kultur. Det är kultur är problem. Ja, inte religion är problem. Det är inte religion. Så svenska människor, när de träffar dig, de inte frågar dig så många frågor. De ställer inte många frågor till dig. Bara de säger hej. För exempel, jag börjar nu det utbildning, vad heter det? IT. Det bara information technology. Det är information technology. Och det jag känner många svenskar, de är där. Jag tror jag kan integrera och berätta till dem. Okej. Och sen de är lite, de backar när jag sitter bredvid dem. De är lite rädda. Lite rädda. Jag vet inte om den är shine eller... Så de... Inte kvinnor som känner rädda. Är det mannen? Ja, inte somaliska kvinnor? Ja, mannen också kvinnor. De tittar när du frågar en fråga och säger när du börjar diskussion med dem, när du vill att prata med dem lite mer. Jag vill integrera så mycket och jag tycker det integrerar de andra människor och jag pratar och lära sig någonting om dem, prata och kulturen. Men det går inte. Det går inte. Men jag har inte tid att gå och integration. Jag går SFI och ibland jag går andra utbildningen. Så du har jag har ingen tid och jag har inga problem. Det är bra. Så kan du diskutera lite om din situation? Var är ni nu? Det första, vi har Borås, de har inte många lokaler. Och vi har tittat och vi pratar om hur kan vi hitta lokalen första gången. Sen vi kan inte hitta, vi bara en lokal, det finns det bara den lokalen, det var en gamla bank. Och sen vi behöver någon kan vi hjälpa med. Vi kan inte du kan inte betala hyran. Alla hyran också. Vi behöver hjälp. Lite hjälp. Men har ni någon som hjälper ni om öppna affären eller skapa företag? Eller har ni en svenska kvinna med ni? Ja, vi har svenska kvinnor. Ni träffade i arbetsfamiljen en dag. Du känner henne kanske. Hon heter Kajsa. Okej, Kajsa kan hjälpa ni hur ni ska köra vidare. Att planera alla. Jag känner hon en bra kvinna. Hon heter Kajsa. Kajsa är medlem om en stark stor institution som heter som arbetar med kvinnor. Så nu vi ska vända till somaliska. Det är bättre. Okej, det är bättre. Väl, Kajsa waxay ka shaqaysaa meeshan magaceeda iga maqanay urur oo dumarka iyo la shaqeeya oo dib u dhiska iyo dhisidda dumarka iyo ganacsiga markay galayaan iyo maxaan ku ihahdaa ayay ka shaqaysaa oo xagga dumarka ah marka gacan weyn bay ka geysan kartaa mataqaanaa inay barnaamijkaas idin siiso laakiin waxaa idin weydiinayaa
ma labadiina unbaa mise dad baa jira kaleeto oo rabtaan inaad kusoo biirsaan meesha dad kale jira oo dad kale ma fiirseen in iyaguna rabaan inay yani kala qayb galaan in kala mataqaanaa shaqeeyaan iyaga laftooda wax ku darsadaan inaad mataqaanaa ma jiraan dad kale jira oo nagula jira oo wax ku darsanaya dad kale nala shaqeynaya dad kale oo waxa jira ayagana codkooda meesha lagu furay oo ganacsiga u baahan ana wax la iska ma sameeyo ilaa plan mooyaane marka wax plan gareysan waxaan wadano oo rajeynayno inuu noo horigalo okay laakiin hawsha ganacsiga way dhib badan tahay carruurna waad leedihiin odayaalna kulli wada ku xiriiraan tiinna kalena waad haysataa oo Soomaaliya ila ka soo iyo dhibkii iyo mataqaanaa dadkii ka soo tagnay ay ku jireen la qaybsigeedina meel buu noo yaala seertan isu waafajisaan marka yani ganacsiga iyo noloshii kalete ee carruurtii iyo iskuulgeyntii iyo odayaashii iyo maxaa ku raada tiinni waxbarashadiina tii xagga ahayd yani waqti intee la eg baad qiyaasi kartaa inaad u heli kartaan inaad culays ka saartaan inaad ganacsi samaysaan والله مر والبا horta waanu baxnaa oo guriyaha lama joogo wadankana horumar buu gaaray ilmihii dad baa ka haynaya daagasi leeyin iskuulay leeyihiin fritis baa jira ilmaha 12 sano ka yar lagu hayo lagu xanaaneeyo fritiski baa ka haynaya hadaad shaqo aad leedahay marka meeshana meel naga fog ma aha waa meel agteeda ah marka hadii la iskaashado waxay la tahay wixii inay soconayaan dhici kartaa hal qof kaligiis inuu wajihi karin ilmaha ka xanuunsan karaan inka wax ku dhici karaan waxbaasi noqon kara laakiin kan maanta haday wax si kayin aniga isan iga ahayn aniga ayada waan caawin karaa ayadana aniga way caawin kartaa marka aniga ahaan kolba taasan qabaa Faadimo fikirkeeda haya Faadimo waxa walba wada iskaashiga kullu ku fulaan marka hore ama taas oo sheegnay marka iskaashiguna kullu wuxuu ku xiran yahay umadu inay horta fikrad ahaan ay israacsan tahay fikrad ahaan markaan leeyahay qofku aftida uu leeyahay aniga hadaan afti keeno aftidaas inaan iska dhageysan karno oo meel aftiyaasha aan fikradaha isku dhaafsan aan helno kadibna wixii maadaama aan waalidiinimo haday tahay waalidiin aan nahay wixii noo qabsoomi kara iyo wixii aan qabsoomi kara aan ka wada hadalno oo sila wada fiirino kadibna iyadoo la midaysan yahay wixii lagu dhaqaaqo oo wixii danta markaas ah waxa qofka shakhsiga uu wato waa gaar laakiin wixii danta oo naga dhaxeeyo sida ilmaha kale mustaqbal u sameeyntooda dukaan furashadii waa wax bulsho baahi waay bulshadaas baahida marka inaan isku taageerno oo maadaama aysan ahayn qof wax uu wato wixii baahi taagan ay tahay ayaan aad iyo aad aan rajeynaa xaladii karaa waa dan guud dan guud waaye dadkiina isla aragtaan oo danta guud la fiirsan oo isla mataqaanaa eegtaan oo cidna aan laga tagin cidii marka danaynaysa oo wanaagii rabta horumarkii rabta dadkiina wax u qabata rabta la soo dhaweeyo oo markaas yaani bulsho isku duuban oo midnimo leh oo tawfiiq leh oo meel wada socota oo dadkii mataqaanaa xitaa kale ee magaalooyinka deganaa Soomaalida kale model Soomaaliya ee maxay yiraahdaa ku dayasho u noqon kara oo dadku ay ku daydaan marka idinku hadda yaa ku dayanaysaan idinku ma urur kala jira magaalo kala ka soo aragteen waxaan marka yaa idin model ah idinka hadda marse idinka abuuraya fikradan yaa idin model ah fikradan wax nagu wada jiray waxana waxay ka bilowdaan horta markay wixii baahi ay jirto marka baahida jirta baan ugu khasbaysa iyo damiirkayga anaga oo calashan aanu garanay dadku isku fikir way ahaan karaan fikradan qof uu keeni karaa laakiin wax wada jir nooga yimid calashan ana ku mideysanahay baan dhihi karaa inaan abuurno fikrad maaragta isdhaafsiga qofka haduu iyo inaan meesha ka saarno isculaadsiga qofka haduu fikradayda ugu khilaafo macnaheedu maaha inaan asaga ahaan aan khilaafsanahay laakiin fikrad uunaan ku khilaafay uusan igu colaadsanin inaan fikradiisa diiday balse aan furno war maxaa noodan ah wixii noodan markaas aan ka raacno qof ahaan aan laysu ataagaraynin fikrad ahaan uun wixii horumar leh la isku raaco taas ayaan qabanqaabadeeda wadnaa oo isku meel dad u jeeda aan noqono
waan ku guulaysanaysaa insha Allah markii haddii waxa ay wadaan ay fiican yihiin dhibaato waa ka hor imaanaysaa horta caqabado ay leeyihiin weliba markaad dhanka fiican wax u wada dhibaatada badan tahay ya markaad dhinac xun wax u wado dhibaatada ma badna ka dad badan oo shar wad jecel jiro soo raacaya hiilay helaysaa maanta haddaad tiraahdo anuu nabadaan wadaa way adag tahay laakiin hadda colaadaan wadaa dad badan oo hadda Soomaaliya tagtira dagaal baan bilaabaya qabiilka dhan ku soo raacaya dad badan helaysaa lacag helaysaa dagaal ogaad noqon kartaa maar si sahlan laakiin dagaal socda waa joojinaya nabadaan wada haddaad tiraahdo in adiga lagu kharijiyo ay la sutahay marka hadii mataqaana waxa aad bilaabaysaan ay wax fiican yihiin laga yaabo mataqaana inaad taageero fiican ku heshaan dhibaato badan way imaanaysaa laakiin aakhirku waad ku guuleysanaysaan insha Allah guuleysanaynaa barkay waxaan rabnaa wixii aan meesha uga soo tagnay inay hor socdaan maaha wali inaan ka gudubno waa haddaan isku taageeri jirnay qabiilkii hadda meeshaan kama jiro meeshaan fikrada ka socota fikradda ka socotaana waxa waaye war ninkan muxuu qaban karaa dadnimadiisu waa maxay aniga dadnimadeeda ugu qiimay qabiilkayga ugu qiimay fikradda aan wadno waa taas waa sax taas waa waxa ay Soomaaliya raadinaysaba lana la yahay inay soo baxdo la yahay anigu meeshaan doon ka imaaday qabiilkan doonaan ahaade waxa aan wado afkaar ama igu raac igu diid taas aan ku wada socono laakiin aniga hebelo iyo hebelaha waxba igu qiimeeyaan aniga markay waxaan ku taraay malaha haddaan hadda qabiil ahaan u iisho kii aan qabiil ahaanta ugu yeeshay ma heshiinin waa ogahay kan isku fiirsanaa laakiin waa heshiinin okay laakiin caqabadaha waxa dhici karta inay badan yihiin oo Soomaalida waxay ka timid dhul kala qaybsan oo dadku ay meelo kala duwan yimaadeen Soomaalida maanta wadanka joogtana waa dad dhulkaas ka wada yimid waay marka waxayna u kala qaybsan yihiin sida dadkii xagga ay uga yimaadeen u kala qaybsanaayeen oo nin walba dhulkiisii uu ka yimid ayuu ku xireeyay qabiilku ka yimid ayuu ku xireeyay nin walba meeshii uu ka yimid marka kala deganaanshaha iyo kala qaybsanaanta yani sidee baad rabtaan uga hortimaadaan oo uga guuleystaan afkaarta aad wadataan ilaa intee baad isleediin mataqaana ku kalsoontiin in ay burburiyaan waxyaabahaas oo dhan carqalada waxaan ugu kalsoonahay fartaan siin markaa waxa weeye horta ummadda waa kala fikir waana kala qoqobnaan kartaa laakiinse hal wax baa jira anaga markaan fikirkan aanu sameynayna kuma aanan samayn group gooni ah kumana aanan samaynin gobol hebel iyo gobol hebel waxaan ahayd danguud waa dadka meesha degan meesha ay rabaan Soomaaliya ha ka imaadeen ama ha ka yimaadeen raas casar ilaa raas kabooni ma dhigi karnaa ha ka yimaadeen anaga waxaan qosay war waxiiba Soomaali shaqo oo degan meesha waxaan ma noo cuntamaan waxaan ma wadi karnaa waxaan sidee kula tahay alshan wax qof walba fikradan aruurina wixii markaas isla jaan qaadi kara oo calasha arinta wadi kara baanu kala soo dhaxbaxna wixii markana fikrad ahna waanu soo dhaweynaa still waa wax u furan ummadda wax dadka ka xiran ma aha ama dad gooniya ileen still waxaan dhigi karnaa waa u furan yahay shakhsi kasta oo bros degan oo doonaya in uu horumarka ka taliyo aad iyo aad u fiican tahay inaad abuurtaan gole aad ku dhantihiin oo ka madax banaan wixii lagu soo burburay ka madax banaan oo yani iyadoo la fiirinayo danta mustaqbalka caruurta iyo nolosha hadda jirta way caruurtan ma yaqaanaan meelaha laga kala mid wax la isku soo dilay iyo sida loo yimid iyo waxa ay waxaas kuma waxay garanayaan in ay wadanka ay wax ku bartaan ay koraan ay berri ay dad mustaqbal noqdaan u baahan yihiin dadkii u sameyn lahaa mustaqbalkaasna waa inaga maanta waalidiintii maanta wadanka joogta ah marka waalidiintii haddii la heli karo in ay ka madax banaanaadaan wixii shalay dhacay oo ay meel maanta ay abuurteen iyagu ay isugu yimaadaan oo danta caruurtaas mustaqbalkeeda ku salaysan يعني وحنا أنا يا كوبكي نبضت قاعدة دونتان هدي تاس أيدي سرقش قف والبا وهل كان يمد عقبض ولا كل ماي لب بدن باودن كي لقلا سو كل ماي هل كان لب عقبض بدن با لقلا كل ماي قف والبا وحي أكسوني هاي وحي شالي oo ka soo tagnay ama aan ahaan jirnay in ay soconayn sababtoo ah waxa weeye qof walba halkan waa ku kali guri buu degan yahay warqad baa la hadlayso dantiisu waa u gooni marka kan qabiilka la sheeganay waxa dhici karta in uu uga wanaagsan yahay kan dariska la ah marka way dadka
sidii ma ahaanayaan waxaan dhihi karnaa waa la ilbaxay ninka kugu sokay maadaama aadan waalid haysanin walaal aadan haysanin dee ninka waalidka iyo walaalku waa ninka Soomaaliga oo silaada waad aaminsan tahay oo markaan jidka ninka Soomaali meel cidla aan tago oo magaalo kale aan tago qof Soomaali ama haddaan ku arko waa ku soo carara ma dhahayaa tahay waa salaama markay qofka igu afka waa asaga markay wax igu dhacaan waa sidii oo kale ninka la igu tagay waa Soomaali marka maxaa diidaya inaan fikrad intaan nabadii intaan ka shaqeyno oo ilmaha yar yar kana aan maxay tahay mustaqbalkooda eegno ilaa iyaga wax qabiil cid u sheegaysa ma lahan iskuulay aadaan waxa loo sheegaa qof walba inuu hadli karo xornimadiisa wuxuu rabo uu sheegan karo hay very good aad buu fiican tahay waxaad weydiiyay waa ku guulaysanaysaa insha Allah ma urur baa tihiin ma company magac leh tihiin ma waxaad tihiin maxaan ku yiraahdaa iskaashato miyaa tihiin ma yani qaabkee rabtaan inaad maartay ganacsiga ku bilowdaan magac ma la baxdeen magac ma leediin anaga ururka samadoonka iyo samadoonkana hadda la baxay ururka samadoonka iyo isku xirka Soomaalida gobolkaas Boroos degan Soomaalida waxay jeceshahay magacyada oo taajir iyo tanaad iyo shirkadana Tawakkal iyo shirkadda oo macnaha aan rabno dukaanka aan inaan ka ganacsiga baa wuxuu leeyahay magac uu leeyahay asagana waxa weeye tanaad marka way xoogaa way kala duwan kan waa ganacsi oo dadkii marka ku shirkooba u gaar ah midna waa bulshaweynta wax ka wada dhaxeeya oo maartay ay waa aad iyo aad u fiican tahay laakiin de bulshaweynta sidee mararta marka inaad maxaa ka dhaxayn kara mar haddii ganacsigii dad gaar uu ka dhaxeeyo bulshaweyntii sidee bay ganacsi ugu soo xirmaysaa ama sidee bay isugu xirmaysaa maartay yani qaabkee rabtaan in bulshadu ay markaas aad center ama meel dhexe isugu timaado aad u sameysaan ganacsiga naftirkiisa waxa la dhihi karaa waa isku xirka waa isku xir laana wuxuu isku xir u yahay dadka meesha degan waxay u imaanayaan oo la hadlayaan waa anaga marka waa midda koobaad oo isku xir uu noqonayaa waa midda labaad oo horumar buu noqonayaa waa midda saddexaad oo wax ku dayasho buu noqonayaa oo wax tar leh wata ganacsiga isaga isku xir noqonaya laakiin ninkii arrimaha ganacsigana ururkan samadoonka iyo isku xirka ayuu ku midoobayaa isla macnaha de waxa la isugu xirmi karaa waalidiin ahaan ilmaha mustaqbalkooda noloshooda laga wada hadlo waxbarashadooda war maxaa naga dhiman maxaa nagu soo kornay meel aan ku kulanno aan sameysano oo aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa kule shirkadan oo hadda VDHM meesha guryaha kule lokaalada inay meesha u badiso si aan lokaal u helno baahida horta haddan haysata waa lokaal aan oo kamuunkana sidoo kale kamuunka ila shaqeysaa kule shirkada oo VDHM marka haddii aan helno marka meel aan fikradaha isku dhaafsiisano waa helaynaa caqabadahaas waa ka baxaynaa laakiin hadduu qof walba gurigiisa ku jiro oo ilmihiisa iyo uu ka badin waayo ti arrintii u gaarka lahayd ma imaanayso fikrad la isku darsado iyo wax walba waxa ka horta wacyigelinta haddii la helo markaas waa la helayaa natiijada la kala qof intuu qof walba gurigiisa dantiisa qof walba raacanaya waxbaa dhiman waxaan dib ugu soo noqonay barnaamijkii mataqaanaa break yar kadib wax yaroo bariifa kadib marka gabagabadii iyo gunaanadkiina waan ku jirnaa waxaan rabaa gabdho inay maaragtay inoo sheegaan sida ay damacsan yihiin in ay Soomaali ay inta ay marka magaaladooda degan ay isugu keeni karaan ay Soomaalinimo uga dhex mataqaanaa abuuri karaan iyadoo hadda yani ayna jirinba wax problem oo hadda Soomaalida dhex yaala laakiin ay jirto dadku in ay ku kala xiran yihiin meelihii ay ka kala yimaadeen iyo wixii dadkii kala dhex yeelay iyo kulli ka dhex
ku kala dhex jiraan sida mataqaanaa yani fikirkaas qadiimka ah ee muddo badan haraadiga ah ee la haray ummadan qurbaha usoo qaxday sida loo bedeli lahaa oo loo abuuri lahaa Soomaali isku dan ah oo intii meel joogtaba oo ama magaalo wada degan ama gobol wada degan ee qurbaha ah sidii ay u samaysan lahayd wax iyaga u gaar ah oo ay kaga maarmaan waxan kale ay ku kala mashquulsan yihiin sida ogtiinba Soomaalida waxay ka kala yimaadeen wadankan degan waxay ku kala yimaadeen meelo kala duwan kala yimaadeen waxayna u kala xirxirayeen u kala qobayeen sidii meelihii ay ka kala yimaadeen kala ahaayeen inkastoo hadda wadanka laftigiisii min waqooyi ilaa koonfur ilaa ay meel walba dadku ay isdhex maraan oo gaadiidku u socdo oo telefoonada iyo raadiyaasha iyo maxaan ku rahaa gaadiid iyo wax walbaba ganacsigii wax walba ay socdaan oo kolba mataqaanaa un yani ay wax oo kala xaniban ay jirin laakiin fikirka qabiiliga ah ee guud in dadku mataqaanaa xoogaa oo maaragtay xoogaa yani dib u dhac ku keenay marka dibadda la joogo dibadda sida mataqaanaa dadkan hadda Soomaaliya ka yimid ee degan ama Soomaalida ah ee qurbaha degan نوع كيمة سوماليلاند نوع كيمة بونلاند نوع كيمة قلمودغلاند مدعو كيمة هيرانلاند مدعو كيمة بنادرلاند مدبا كيمة جوبلاند مدبا كيمة مركا مشقينيسا إن ولي قفك أو identity أما أقونسيجي ولا يمد يمشي وكيمة وكل هانجري مشقينيسا إنه هل كان ولا ليه الصومالي لا اسكو أفكا وزدنا intii masaafo ah ay isu jireen shalay markii ay wadanka joogeen inay masaafo inta la eegay qabiili ah ay wali isu sii jiraan ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso inkastoo fartuum ay marka ka dhawaajisay tiritaa ma shaqaynayso bal hadda waxaa jeclaan lahaa guraanadka sidee baad damacsan tihiin in Soomaalida dhulalka kala duwan kala sheeganay ka kala yimid qabiilada kala duwan kala sheeganay ka kala yimid inaad Soomaalinimo ku abuurtaan oo aad fikirka ka bedeshaan oo keentaan fikir ah wartaasna waa inoo gaar tanna waa danteennii iyo mustaqbalka caruurteennii innaga isku dan amaanta meel baan wada joognaa doon baan wada saarannahay wixii aan ka kala nimid wixii ahaayeen bay yihiin innaga laakiin caruurta iskuulka dhiganaysa in ay berri facood wax la qaybsadaan ayaan ka shaqaynaynaa sidee baad maskaxdooda u gelin kartaan Soomaalida waad mahadsantihiin iisoo kooba inta idinkoo haysta min dhowr daqiiqadood laba daqiiqadood yaa ku horeynaya waxaan jeclaan lahaa arintaas inaan niga jaahil saaro horta sanadkan joogno waa 2014 waxaana joognaa wadan aan wadankii ahayn waxaana horyaala caqabado laakiin waxaanu hiigsanaynaa mustaqbal markaan leeyahay caqabado way dhici kartaa qofka inuu aaminsan yahay fikir qabiili ah laakiinse fikirka qabiiliga ahaa qofka uma diidi kara inuu dantiisa oofsado however aad tahay laakiinse waa in aad fiirisaa war maxaa iga hortaagan yahay qabiilkani maxaan uga duwanahay qabiilkan maxaan isku keeni karnaa annaga iyo qabiilkan qabiilku horta waa shay liira tacaaruf laguma dhihin cid ku gumaad laguma dhihin cid ku duul laguma dhihin cid dulle intaba waa wax ka reeban xagga markaanu fiirino diinteena islaamka ee suuban marka qofka qabiilkiisa ahaado markad wajiga uga dhagan qabiilku ma ahan wuxuu qabo qofka qaluubtiisana ma soo shaxsayn karno oo qofka wixii uu yahay ha iska ahaado laakiin aanu wax wada qabsano fikirkaaga qabiil aaminsanow dhibka halkan ku keenay waad ogtahay guri baad ku xiran tahay caqabadaha ku horyaala ilmaha kugu gooniya ehel la'aan baad tahay shala qabiilka deed waxaad haysatay gruubku daba ordaya ama dad ku hor cararaya mid ku mashxarada mid qoriga ku sida laakiin intiiba ma haysatid adigii baaba ergo aan taagan marka taa micnaheedu waxay ku tusaysaa in laga soo tagay oo qofka uu doonayo in uu sameeyo mustaqbal isbedel marka isbedelkaas muxuu noqon karaa war aan sameysano group isku idea ah aanu ka wada shaqeyna danta guud maanta ilmahaygu ma yaqaanaan reer hebel baa tahay ilmaha Faadumana ma yaqaanaan ilmaha dariskayguna ma yaqaanaan la'aan ilmahaygu maxay yaqaanaan inay Soomaali yihiin إلهو مكيمات جيبوتي إلهو مكيمات كلال 5 إلهو مكيمات صومالي انت ذا كلام ما يقال نينك كسو هربحا وحو يقانا عذير أما أبتي مال دويتو ويلكيغا با waxa la keenay wiil kale oo yarba iskuul kale oo keenay markaas wuxuu tiri macallimadu wuxuu ku leeyahay wiilkan waa walaalkay markaas waxay tiri hooyada aabaha miyaa dhalay
wuxuu yiri may laakiin waan walaalkay la'ana muxuu og yahay qofkan ilmaha wuxuu loo sheego buu yaqaana la'ana wuxuu yaqaana ilmo kasta oo Soomaali inuu walaalkiis yahay qofka ka weyn oo kasta inuu yahay adeer iyo abti wax wanaagsan waa Fartuun waxay sheegaysaa waxa la rabaa hooyo kasta inay saarteed ugu barbaariso in ilmo kasta oo Soomaaliyeed walaalkoodu yahay oday kasta oo Soomaaliyeedna uu abti ama adeer u yahay markaas bulshadu way caafimaad helaysaa waxna way dhisan kartaa macallimadii marka waxay ku tiri wiilkan waxa u sheegtid bay tiri ilmaha walaalka oo ah inay hooyo aaba inay dhaleen bes waxaan ku yiri kaas iyo kan waa isku mid anaga walaal waxaan dhahnaa dadka ehelka ah sida ina adeerka ama ilmaha Soomaali marka si aan ilmo kasta oo Soomaali u kala xigsanin ba ilmihi waxa lagu axaraba inaan ku barbaariyo inuu ilmo walba ka dhigto walaalkiis la'ana bari ma arkaya kana reehbal iyo kana reehbal ah waxay ka saaraysaa meesha arinta qabiilka markaas ilmihi muxuu yeelanaya hadhow ma kala garan karo ilmo Soomaaliyeed uu arko wuxuu u malaynaya ka hooyadiisii aabihiis dhalay iyo kan inuu siman yahay oo wixii xaq uu kan leeyahay uu kan leeyahay aad baa Fartuun u maasantahay Faadimo maxaa ku dar lahayd waxaan ku dari lahaa anigu in horta intii badnaydba Fartuun tiri inta marka waxaan raaci lahaa de ummaddu waxay u baahan tahay horta meel ay ku wada hadlaan marka ugu horeysa dadku ismana nabca ismana jecel aan dhahno marka isfaham la'aan ku jirta waxa isfaham la'aanta keenaya qof walba horta iskuul aada subaxii u baxaa oo ka soo noqda TC oo ilmo aruurisa oo taal kaliya waxay ay fursad leeyihiin waa axadda iyo sabtiga iyo axaddi howlihii kale aw dheer intaas ayadoo ay dheer tahay ummaddu waxay heli kartaa hal maalin inay isu timaada saacado intay goostaan ay yiraahdaan wareede maxaan maanta noo soo siyaaday bishiiba haday rabto hal mar ha qaadato laba jeer ha noqoto waa la isku urfayo baana markii la wada hadlo war walaalo aniga jidka marka maraayo si xun hay ideen anigu ilaa kuma maxay Soomaalinimo aan kula ahay qoladan doono aan ka soo jeedna ka soo jeed kaliya salaanta horta ummaduna waxay horumar ku gaartaa inay is salaamaan horta war salaanta ku fidiya qalbiyadiina waa qalbiyadiina ku fidiya oo kala cabsida iyo kala xirxirnaanta aan iska deeyno waxaad arkaysaa kalsooni darra jirta qofka kale ma aamini karo wuxuu ku aamini karin markuu bari maanta aad isla wada hadashina wuxuu sheegtid wuxuu ka baqaa inaad kalsooni darra imaanaysa inuu sirtiisa kugu aamini waayo inuu wixii uu qabo uu kuu sheegan waayo is yiraahdo bari ama meel kale geysa war aan isu calool fiyoobaano dad wax isu sheegta aan noqon oo fikradda aan isku darsan fikrad adduun walba fikradu ku hormaray war aniga haddaan qaldanahay fikraddaada waa qaldan tahay laakiin qofnimadayda hay ugu nacin fikradda igu nac laakiin waa iga soo horjeesato aniga duminay hay dhihin aniga kuma duminay walaalkay jira tahay waxba kaama maxay tahay waxa aad jecesha waa kula jecelahay laakiin hal meel ummado oo wax qabada oo bulshada ka dhaxayso hala sameeyo waxaas bulshadii ha samaysato sanduuq meel isla degan waxa ku aruursadeen wax badan ma aha boqol iyo laba la iska qaado bari wax weyn ay noqonay dhibaatooyin aan ku xalisan waxbay ku samaysan karaan waxaan ku leeyahay shirarkaas laga qabanayo oo caloosha la isugu furaayo wax loogu qaban karaa meel baa lagu kireen karaa marka aan wax isku darsi fikir isku darsi iyo wax isku darsi ayaan bulshadana dad la aamini karo waa inay ka soo baxaan oo wax loo dhiiba karo oo hoggaan leh oo wixii loo dhiibtana lagu aamini karo dana kale tan aan ku qabsanin dantii bulshada ka shaqeynayo marka intaas insha Allah aan isku gubaabinayna waxay dadku qabiilka u jeceliin marka hadaan gunaanada hadaan ka soo dhigno muxuu qabiilka hayaa aniga hadda labadiina laba Soomaaliyeed tii mid kale sheey karo wax astaan oo ku kala garto waxa kala tiin ma jiraan ajnabi iska badaa inuu kala gartaba aniga Soomaaliga oo Soomaali idin la ah wax maanta ikiin muuqda oo aan ku kala saari karo ma jirto muxuu taraa marka sidiisa muxuu hayaa maxay Soomaalida ugu dhagantaa marka wax aan calaamadeedaba laga garan karin ba adiga
والله taas waa taa hore kuugu sheegay oo sharaf dheeraad oo maanta hadii adiga lagu arko uu ku siin kara inay jirin wax nusqaan uu ku keeni kara aan jirin haddii aad ku fiirsho wax maanta iga ka muuqda oo qabiilka ku siin kara ma ku diidi kara ma jiraan marka maxay tahay waxan uu sido qabiilka oo dadku uga harlaayihiin oo ra'yigiina bal hadda isku dartaan min nus daqiiqo hadii aad siiyo waxaa kulay waxaan isleeyahay aan ku horisiyo fartuun wallahi taas waa tan hore kuugu sheegan ku dhahay qabiilku waxna kuma siyaadin karo waxna kaama naaqosin karo ilaa inuu wax ka haleeyo mooyaane ma isma ugu dhagantaa marka wallahi waxay ugu dhagantahay waa wax adiga aan dhihi karno wax laga soo gudbay la'ana wax laga soo gudbay marka aan ku leeyahay shalay Soomaalida ma aysan ogolayn inay dumarku ay wax noqdaan oo taas waxaad ku garan kartaa maanta dawladeena ay heerka gaarsiisan tahay ee jagooyinka ugu waaweyn oo dawladeena federaalka Soomaaliya in lagu qaybsan in dumarkii road model u yihiin sida wasiirada arrimaha dibadda oo hore iyo oo kale toore baarlamaanka oo kale shalay ma aysan jirin inay Soomaalida dumar lagu daro marka waxay ku leeyahay meeshan naagaysan lahayn inay nin geysan jireen laakiinse waxa la ogaaday arrimo badan markay dhibka dhacay qabiil wax uu tari waayay inuu wax laaya mooyaane waxa meesha marka ka baxday dumarkii la yeesi jiray oo shalay wax ma qabtaan la dhigi jiray waxa lagu fakaday reerkii maanta gabari meel u jirtay ama gabari wax gabdha dhalay baa wax soo saaray oo ka product badnaaday kuwii hore marka waxaan dhigi karnaa qabiilku ma ahan wax wax dumiye mooye wax waxtar ah wax waxtar waxna kuma siyaadin karo probably sax way waa runta waaye faado ma xadii leedahay kulay waxaan u maleynaa dadku qabiilka waxay ugu dhagan yihiin kalsooniye ka raadiyaan kalsoonidu waxay uga raadinayaan waxa waaye markii balaayo dhacdo waa warayda isku kaashadaan halkan ma taalo marka waxaas ma yeelan halkan waa waray hadda tiraado hadii wax u dhacan 112 waa isbitaal ku yaala fashagna ka sana ku yaala iskaad verkada ku yaala waxa ku yaala arbers family ku yaala waxyaabahan oo dhan baa ku yaala marka iyadoo waxaas oo dhan lagu sameeyay waxa macnaha uu sameeyay wali lagu sii dhagan yahay wax la garan kara ma kulay waa waxa aan rabno inaan wacyigelinta aan annagana nafteena aan ka siino ka walaalkeena aan ka siino war anigu waxba qabiilnimada intaasaan la soo ekay weligeena shinan qabiil layma siinin waa shaqaysa jiro xoogayaan ku shaqaysa jiray qabiilka la sheegay marka aniga marka aan meeshan imid oon dib iyo qaxar aan ku soo maray muxuu ii qabanaa marka maanta aniga labadii dhashay iyo walaalahay iyaga dad ii xigay kuwaas wixii aan ku tar karo waa ku taraa laakiin shilin karo qof kale aan maxay ku taageerayo ma jiro waxaan ku taageeraa dadkii fikrad Soomaaliyeed oo wax ku oola wata ubadkoodana mustaqbalkooda raadinay ummadda horta waxay ku fiican tahay in aan ra'yi la aruuriyo marka ra'yi la aruuriyo unba wax marka laga wada hadlo unba horta waxay yimaada xal adduunkana wuxuu ku dhusan yahay horta tanaasul wax la yiraahdo iyo in la iswacyi galiyo oo la ogaado bal qofkan horta muxuu qabaa bal qofkan walaalka waa inaad ka dhaadhicisid war qabiil muxuu ku taraya maanta guri baad ku xiran tahay dantaadii baa ku cuslaysay walaal ma joogo ehel ma joogo mindiyo tooreeye la isku wato malahan bal maxaynu qabsanno oo aanu ka gudubno waxaan baynu ahaan jirnay maxaynu haysanaa maxaa noo qabsoomay maxaanu isku caawin karnaa taas marka marka laga wada hadlo baa waxaan aamini karaa inay iman karaan xalkaas oo meel dhex isugu soo ururayo wax aan wada qabsano waxaan aanu ilowno danaheena aan ka tashano لأنا ومستقبل كفرمتير كإلمها وين لجهل يعني عاد ودان مارت يعني عاد وفي عن وحنا إله رجينا إن تكون جلستان بعد ما الضمر كي أتينا هذا الرجل واحد بدون يسكت دي مالنا وجين كرواي مركز الضمر كي إن أصاب حب الضمر كي أي هرمود نقدان أو أي إذا لفت كذا قرش وين أو ناقر تيا
in dumar inta kaco oo is abaabulo oo nabadii horseed u noqdo oo samatalis iyo mataqaanaa samadoon u noqdo oo annagana aan garab ku siino iyada laftigeeda waa wax sida hadda ay ka dhawaajisay Fartuun gabar lama geysan jirin baarlamaan sababtoo ah qofka qabiilku wuxuu u haystay meel nin qabiil kale hadduu rag keensado hadduu isaga gabar geysto in meeshaas liidnaan ugu jirta isaga ma gaystay laakiin hadda haddii annagoo raggii maanta aad intaad hormuud noqotaan annagana aydan garab galno iyada laftigeeda isbedel iyo horumar weyn la gaaray ganacsigana sida aad mataqaanaa aad ka dhawaajiseen yacni isagaaba afku dhigan doona waxaan oo dhanba marka ganacsi qabiil ma leh mar haddii marka hawshani ganacsi tahay inaad Soomaali isugu keentaan ganacsi isugu keentaan haddii ay tahay waxay la tahay inaad meeshii fiicnad ka abaarteen sababtoo ah ganacsi waa midka kaliya ee lagu burburin karo caqabadaha iyo dhibaatooyinka ummad kala dhex taal waxa dhan oo Yurub hormariyay waa ganacsigaas weeye iyo dhaqaale abuurista weeye iyagu laftooda way kala deganay mar bay colaad ka dhextiilay mar bay kala mar ugaasi lahaayeen qabiilo lahaayeen waxbay kala lahaayeen waxaas oo dhan aqoontii iyo ganacsiga markay soo baxeen way burbureen marka idinku hadda xoogii waxaas oo dhan jiiri lahaa annagana na jiirsin lahaa Allah idinka dhigood maasantii hadda ka horba kalaaska sideedad markaan ahaaba waxaan ninkii tiriyana garanaynin baa gabay oo maqlay wuxuu yiri adduunyada laga qayliyay qaaq wax kaga siiyay nin walba marbuu qaadan jiray qaansa iyo leebi qorfa iyo marbuu seexan jiray qalqal hoosteed calashan wax walba wax walba min bidaaya leeyahay calashan taariikhda wadanka markaa dib u raacdid waabay naga liiteen maantana horumar bay gaareen laakiin waxa gaarsiiyay waa dadkooda marka waxaan u baahanahay dadkeena inaan iska fiican oo qiimo la waayo adraawiga tireegabagaas marka waan ku mahadsantiin inaad suugaantiin aad dib u raacaysaan inaad dhaqankii dib u raacaysaan inaad horumarkii aad horseed u tihiin marka waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan halka ku soo gabagabeeyo waxaan dhihi lahayn gabaga wuxuu ugu sii dambeeyay qeyrkii ka hara waa kii gowracay walaalkiisa Soomaaliya iska daya gowraca oo ka wada shaqeeya horumarka iyo nabadda iyo wanaaga waad maqlaysaan gabdho waxay leeyihiin Soomaaliya waad maqlaysaan dadka Swedishka ay aanu tarjumi doonaan bardu way maqlayaan marka Faaduma waxa ku darleed horta gowrici hadda waa la soo dhaafay hadda waxay taagan tahay meesha la joogo war aan ku aan ku horumarno fikrad isku darsi haddii la waayo gowrac bay noqonaysaa haddii la waayo iskaashi haddii la waayo adaa is gowracay markee horumar ma samaynaysid carruurtaadii mustaqbal ma yeelanayaan marka gowrac nooc kale noqonaya wayooyin baa jira isla hadla oo ubadkii kali ku yihiin oo guriyihii ku xiran kuwa intay rafaadsan oo ilmihii laga qaadanaya dayacaya marka waxyaabaha aan leenahay iga gowracay walaalkiisa alashan walaalka markuu guri maanta ku xiran yahay oo uu dhibaataysan yahay aadan ogeyn gowrac waxba ma dhaanto hooyo gablanta gowrac waxba ma dhaanto oo kii laga qaatay aan ku doodi karaa uusan jirin ilaa ma midaysinado hadii ilaahay waxa raadinay qabiilku cunugii la qaatay marka Soomaalinimadu waa ka weynta waxa soo dhawaa ka weynta taas aan horumarino waana iyadoo nala qabta maahane kaliyan waxa ma qaban kartaana waa in la qabtaa dumarka la qabtaa ragga la qabtaa dadkana aanu nimada Swedishka la qabtaan waa in la isugu tagaa si yaani mushkiladaasi loo xalin lahaa umada la isugu umadna integration ma sameyn kartaa hadaysan dhexdeeda integration lahayn waa qodob muhiim ah dadka Soomaalida hadaan iyagu integration sameeyeen umadaha kale u yimaadeen integration lama sameyn karo marka inaan ka qaadano integrationkii ismaqalkii dood kala qaybsigii wax isku darsigii is-aaminkii la xisaabtankii qofkaan markuu wax loo dhibo lagula xisaabtami lahaa doodii fikirka waxaasoo dhan waa inaan wax intaan qabto aanan isla haysan aanan dhihin waxaan aniga leh oonan weligay ku dhakanaan waa inuu imaan karaa change waa lagu bedelayaa adiga la xisaabtan baad yeelanaysaa marka waxay waa inaan calashan aniga faadamo waxa dhici karto wax inaan bilowno laakiin waxaas wax anigu leeyahay ma waxa iyada leeyahay socon doona gadaasheeda la wadi doona wax socon doona marka dimuqraadiyadda iyo nabaddiina ku jirtaa si dadka aad wax u bari lahaydeen oo dadka maskaxdooda aad uga dhaadhicin lahaydeen meeshan hadii lagu dhiibo adiga malida ugu wada xisaabtan baa jira anaga naftirkeeda kula xisaabtamo dad badan oo hadli jirin anigu horta sida dhan masrax inta soo fariista hadda ka hor ma hadlin nina hadli jirin hadduu hadlana wuxuu la hadlayaa meesha yaalla marka
إن شاء الله خير نقول waxaan jeclahay in barnaamijka soo gabagabeeyo mas'uuba adiga waxba soo gabagabeyn kartaa waqti fiican baan siin doonaa wax badan baad ku jira oo dadku faa'iideyn lahaydeen marka waqtigan ka badan baad heli doonaa hadii la yiraahdo waxaan u mahadcelinaynaa ma ku dar lahayd okay waa dhamaystay okay waxaan ku u mahadcelinaynaa barnaamijkan gacan naga siiyay abna kanalen Veko oo aad iyo aad ugu mahadsan iyo aniga oo maartay maamulkii mobile museum iskaashiga mobile museum iyo abna kanalen waxaan jecelnahay inuu horumar weyn gaaro idinka oo dumarkii Soomaaliyeed hormuudkiisiin ahna waxaan idin rajaynaynaa horumar aad u ballaaran marka hadii sida iyo nabadgelyo iyo kulanti wacan waana mahadsantiin